haddaynu ka soo qaadanno ragga, xubinta Ilaahay u abuuray horta waa muruq, muruqaasina waa shaandho. Waa shaandho sida maxaanku idhaahdaa isboonyadan firaashyadeennoo kale haddii biyo la saaro soo biyaha ma nuugaan, sidaasoo kale ayuu dhiigga u nuugaa muruqaas. Waa isboonyo oo kale, waxaanu ku shaqeeyaana waa dhiig, maaha neef iyo hawo toona, dhiig buu ku shaqeeyaa. Dhiiggaasi inuu ku soo dhaco xubinta taranka oo ragga iyo xubinta taranka dumarka qaybta kintirka ay yidhaahdaan isna dhiig baa ku soo dhaca. Marka uu dhiigga ku soo dhacayo, dareenka ugu horeeya ama indhaha gudbinaya ama maqaarka gudbinaya ama xasuusta gudbinaysa, qofkii isagoo aan waxna taaban waxna arkin ayaa dareen ku soo dhacaya doonitaan ah, dabadeedna wuxuu arkayaa xubintii oo kacday. Saddexdaa qaybood buu dareenku uu ku baraarugaa. Marka ugu horeysa ee dareen kacayo, waxaa dhacaysa in haddii alla yidhaahdo xiniinyaha oo kale inay muud soo daayaan, dabadeedna ay ku soo daraan dhiig. Markay dhiigga ku soo daraan, ayaa isla daqiiqadiiba muudkii wuxuu gaadhayaa qanjir ku yaalla kelyaheenna dushooda, surrinaala la yidhaahdo, oo muhiim u ah nolosheenna waaxyo badan. Qanjirkaasi fariintii buu akhriyayaa. Muudkii xiniyuhu soo daayeen ayuu fariintoodii akhriyayaa. Markuu fariintaa akhriyo, ayuu isna muud kale sii daynayaa. Markuu sii daayo, ayaa wuxuu saameynayaa maxaanku idhaahdaa haragan madaxeenna ku jira, dabadeedna wuxuu ku furayaa waxaad koronto moodo oo dareenkii madaxa kicinaya. Markuu dareenka madaxu kaco, ayaa dabadeedna waxaa dhacaysa qanjirka la yidhaahdo pituitary glandka oo boqorka qanjidhada oo dhan ayaa isna fariintii gaadhaysa. Markay qanjirkaa fariintu gaadho, ayuu isna muud buu sii daynayaa. Muudkaa markuu sii daayo, ayuu dareen wadayaasha qaybta xukunta xubnaha taranka ayuu isna fariin u dirayaa. Wuxuu leeyahay albaabadii ay dhiiggu ka gelayeen xubnaha taranka ha la furo. Marka la furo, amar haddana wuxuu siinayaa wadnaha, uu leeyahay kordhi dhaqaaqaaga si dhiig fara badani uu u tago xubinta taranka. Markaasa albaabo badan ayaa isfuraya. Waxaa ku soo shumaya markaa xubintii taranka dhiig badan baa ku soo shumaya. Markuu dhiiggaasi ku soo shumo, ayaa haddana maskaxdu waxay amraysaa in albaabadii isxiraan. Iyagoo dhiiggii ku jira xubinta ayay albaabadii isxirayaan inta camaliyaddu socoto. Albaabadii dhiiggu ka soo galeen dib baa loo awdayaa. Mar allaaliya marka operationkaasi uu dhammaado, ayaa si automatically ah ayaa albaabadii isu furayaan, dabadeedna dhiiggii sistemkiisii buu dib ugu noqonayaa.